kulan lagu soo gootay isla markaana lagu mahadcelinay ganacsato ka socotay wadamada Tanzania iyo Pakistan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho kuwaas oo kolkii horeba u yimid inay ka qayb galaan gurmadka dadka abaaraha ay saameeyeen. Warbixintaasi Liban Cabdi Cadow ayaa faahfaahinaya. Kulankan oo lagu mahadceliyay ganacsato u dhalatay dalka Pakistan oo Soomaaliya u timid inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay oo ay ka qayb gashay xildhibaanad Farxiye Muumin Cali iyo xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadashay xildhibaanad Farxiye Muumin Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxay u mahadcelisay ganacsatadii isxilqaantay ee dalkooda uga soo tagtay inay gargaaraan dadka Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah gobollada ugu dhimanaya gaajo iyo haraad. Aad u mahadsan tihiin jaaliyadda oo Tanzania oo maartan ugu soo xiray walaalaheena oo noo keenteen adiga mahad iyo dadka kale ka soo tagteen salaan qaali ah naga gaarsiinaysiin. Waxa ka keenteen waalidiga gudoomay meeshii ugu talagaleen iyo sadaqadii meeshii loogu talagalayna way gaartay. Hadii ma aragtay ii sheegeen inaan isbaranay oo isla sii soconana waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalahaasta meeshii waxay ka soo qaadeen bedelkeeda laha ugu bedelo runtii waa idiigaga mahadcelinaya ma la soo koobi karo bika walaal soo gurmaday oo yimiday waxa waaye waa idiigaga mahadcelinaya runtii. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay mid ka mid a ganacsatada u dhalatay dalka Pakistan oo lagu magacaabo Mufti Maxamed Subeyr. Waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaarta Soomaaliya iyo sida ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Anna fi baladikum jafaaf wa anna fi dawlatikum qahat wa caws wa alxamdulilah innana laa nasbar walaa nantadir aya dawla aya nusrat min addawl min duwal qatar min duwal hongkong min duwal innana laa nanzur bal نستقبل ونأتي في بلدكم ونحن نتذاكر أنت أختي ما شاء الله أنت تقول مرحبا على يوم الأول. ganacsatada u dhalatay dalka Pakistan markii ugu horeysay ay ka soo dageen garoonka Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho waxaa garoonka ku soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya si uu u dhiirigeliyo dadka doonaya inay taageeraan bulshada Soomaaliyeed. Liban Cabdi Cadow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.